مانتا هاي تاريخ دوتاي صدن كابيش أكتوبر سنة كلابادو كون لباتن يسدح ومالين اسنينة وحنكو سوغن نهي حرونتا وزارة دهوين كي يهور مرينت حقوق ده آذانها حكومة ده جمهورية ده فدرال كصوماليا اي كودح شقيسو وزارة ده ورفافينتا عبد القادر دقنه أقسمها هي أدى عالم جاسوس وحن وضع صحيح حنا إسفهم إن وزارة يو سوس إنترناشنال سببتا إسفهم كان كيني سنة واد أكتهين إن صوماليا وحي قارتي هير أي هرمارين يسو حقوق دا آذنها تاس أو إقيب كيهين gudahan xuquuqda aadanaha Soomaaliya gaar ahaan haweenka caruurta iyo dadka naafanimada la nool maanta waa marka xuquuqda caruurta sidii aan sahan ugu sameyn lahayn caruurta waalid la'aanta ah dabcan horumarka dawladnimada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya gaar ahaan xukuumadda dan qaran iyo wasaaradda waxaan gaareynaa maalinba heerkii ugu sii sareeyay muddada sanadkan hadda la joogay aan soo dhaafnay xukuumadana waxaan gudbinay shuruucdaas oo lagu ilaalinayay ee xuquuqda dadka aan soo sheegay oo laba kamid ah ay golaha shacabka u gudubtay caruurta Soomaaliya sharciyadii iyo kii naafanimada oo aqrinta koowaad galay ee xukuumadu waxay kala gudbisay dharbowaan baarlamaanka u gudbaayo sida aad ka aragteen waxqabadkii xukuumadda lagu soo bandhigay axdigii caruurta Afrika waxa dhawaan qaybinta galaaya marka uu habraac soo dhamaado ee sharciga tacadiga saas daraadeed marka waxaan u baahanahay caruurteena guud ahaan waa la yaqaan saddex qaybood inaan u kala qaadno caruurta agoomaha waalid la'aanta ana waa la yaqaan oo waalidkood ay geeriyoodeen waxa jira caruur kale oo aan waalid lahayn soosna waxa ay ka shaqeysaa ilmaha aan waalidka lahayn tusaale ilmahaas national id-go kale hadda ay qaadanayaan iyo magaca ay qaadanayaan ayaa ka mid ah xaq waxay u leeyihiin inay baasaboorro iyo wax helaan soomaalinimadooda wayna korayaan oo dad hadda soo gaaray ilaa ay dalkan inay wax ka noqdaan ay ku haminayaan xil baan naga saaran marka koow marka waa inaan ka bilaawno Soomaaliya intee caruurtaas ah waalid la'aanta ah oo ku nool sahankaas ayaan bilaabaynaa isfahamkan kadib wasaaradda iyo SOS International isfahamkan aan maanta hortiina ku saxiixanayno wasaaradda iyo SOS International agaasimihii hay-adda Soomaaliya Cabdiqaadir dhaqana jooga waxaan rabnaa markaa in saanka aan u tilaabsanay si aan u helno ubadkeennaas waalid la'aanta ah oo ay ayaguba hadda hayaan inaan dalka oo dhan aan ogaano tirakoobkooda saxda ah sahankaasna aan u galno ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afar gees